kusoo dhawaada asxaabta channelka Entertainment Official. maanta waxaan inoo hayaa qiso aad iyo aad u la yaab badan, boqorkii afarta xaas lahaa. fadlan kusoo bir channelkan. boqor ayaa waxa uu qabay afar xaas, waxa uu aad u jeclaa xaaska afraad. wax kaste ayaa uu sameyn jiray. midda saddexaadna waa uu jeclaa, laakiin waxa uu dareemi jiray inaysan la joogi doonin. midda labaadna waa tan uu la tashan jiray markay dhibaato la soo gudboonaato. midda koowaad mama qiimeyn jirin, xaqeedana ma gudan jirin, iyadaana aad u jecleed, daacadna u ahayd. waana midda boqortooyadiisa u ilaalin jirtay. boqorka ayaa xanuunsaday, wuxuu dareemay ajashiisu inay soo dhowaatay. wuu fikiray, wuxuu yidhi aniga hadda waxaa qabaa afar xaas, keligay inaan qabriga aadana ma rabo. waxa uu yeedhay xaaskiisa afraad oo ahayd midda uu aadka u jeclaa. wuxuu ku yidhi adiga aad baan kuu jeclay marka loo eego xaasaska kale. wax kasta oo aad rabtina waan kuu yeelay, ee raallima ka tahay inaad qabriga ila gasho. waxay ku tiri suurtagal maaha, waxaanay ka tagtay iyadoon wax naxariisa u muujin. waxa uu yeedhay xaaskiisa saddexaad, waxa uu ku yidhi ani waa ku jeclaa, may la geli kartaa qabriga. waxay ku tiri suurtagal maaha, noloshu way qurxoon tahay, nin kale ayaan guursanayaa. waxa uu yeedhay xaaskiisii labaad, waxa uuna ku yidhi aniga weligay waa kula tashan jiray markay dhibaato ila soo gudboonaato. dartay wax badan ayaad u samaysay, ee godka maygu wehelin kartaa. waxay ku tiri iga raali noqo, ma awoodo inaan dalabkaaga kuu fuliyo. waxaan awoodaa inaan qabriga ku geeyo. boqorkii aad buu uga murugooday wanaagga xaasaskiisa u qaban jiray siday u dafireen. isagoo sidaa u walbahaarsan wuxuu meel fog ka maqlay cod leh anaa kula gelaya qabriga. boqorkii ayaa eegay waaba xaaskiisii koowaad, iyadoo caato ah oo daryeel la'aan ka muuqato oo jiran. taasna waxa u sabab ahaa ninkeeda oo isaga ahaa. boqorkii waxa uu ka shallayay sida uu ula dhaqmay xaaskiisii koowaad. waxay igu habbooneed in adiga kugu dadaalo oonan xaasaska kale ku dadaalin. haddaan wakhtiga lay soo celin lahaa, adigan ku dadaali lahaa. maanta intaas ayuu ku eegyahay. fadlan hanala dhaafina sheerta, commenta, like si ay nagu noqoto dhiirigelin annaga xaggayaga ah.